وشركة وسرد أرماها جودها دلكن تمريدة سومالي لان محمد النور عرالة دور وصعدالها ولاد كمرية قبل كساحل أيام أنت شير بالله رلا جلي مدحدة على مهد ولدة قبل كساحل شركة سوى وشركة وجحق ورمان درفها كل الدوان لا مهد ولدة يولبا هير على وجحق ورمان لا ولبا شيء أي تاي حلد ريجو إسلام مركا أنا كوسا بند جاي درفه لوبا هاي هي وحلاقة قبطه وشركة وسرد أرماها جودها تمريدة سومالي لان مدن محمد النور عرالة دور أي كلن كاس ku weynay sidoo kale na bara saabka gobolka saaxil maxamuud cali salaaban iyo waliba duqa degmada berbera abdalle maxamed cali iyo maareeyay ku xigeenka degmada berbera umar abokar jaamac ayaa waxa uu masuuliyiintaasi ugu baaqayna xarkaha dhexda ku xidhan si ay gobolkan uga dhiglaayeen buuri gobol horumar leh wasiirka arimahaasi ka hadlayna waxa aad la dhisi kamid aha kunti inay soo تقول كنا مسؤولين تقول يا قرن كان كم ذا من عيوب هذا من حال إن تانا ده وحيابها بدن إلا إذا لها ده أن بدن كود أنا حوقا له إن تانا قرين وحن حوقا إذا كسينا وحنا ومطو ده وروح ده يو وحقبت كيد وتقالوا بو خاصي معي مرخا وين الحكومة أنا تقالها تقول يا قرن wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Nuur Arhala Duur ayaa tilmaamay in cabashooyinka iyo waliba baahiyaha kala duwan ee ku xeeran mas'uuliyiinta warbixinta ka dhageystay ay wax ka qaban doonaan wixii macquul ah sidoo dhanka kale tilmaamay in dhaqaalaha uu haatan iska kooban yahay isla markaana aan baahiyaha oo dhan la dabooli karin balse loo baahan yahay dadaal guud ahaanba ay mas'uuliyiinta dowladda heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba ay wada sameeyaan socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ee wasiirku shir kula galo mas'uuliyiinta duwan ee laamaha dawladda ee gobolka saaxil dhinaca kalena afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta madaarka caalamiga ah ee berbera ka diray fanaanka weyn ee Maxamed Axmed Kuluc oo tilmaamay in xukuumadda Soomaaliland ay safar caafimaad ugu dirtay waddanka Djibouti isagoo sidoo kale dawladda Djibouti iyo waliba madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Omar Geelena ka codsaday inay gacan dawladeed ku qabtaan fanaankaasi fanaanka ayaa maanta ka duulay degida diyaaradaha ee magaalada Berbera Cabdikariim Saciid Saalax Home Cable TV Berbera